xiisadda dagaal ee dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waa mid soo jireen ah oo ku salaysan dood dhuleed balse waxa markasta garab socday tartanno kale oo joogto ah sida ciyaaraha feerka Cabdullaahi Cumar Suleymaan oo ku magac dheer Maradona oo ahaa horyaalka ciyaaraha feerka Soomaaliya ayaa xasuusan loolanka aan dhammaan ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka waxaan soo xasuusanayaa ciyaaro tartan oo hadda ka hor Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray ciyaaro tartan oo East Africa dhex maray marka maadaama ciyaarahaas ay soo dhamaadeen muuqaalkoodina waa in tusi karnaa waad arki kartaan laakiin waxaan la kulannay nin horyaalka feerka Itoobiya ah ayaan hadda ka hor isku qaabilnay magaalada Muqdisho 73 bay ahayd marka isku qaabilnay ninkaas waa laga baqayay Kenya ka baqaysay Uganda ka baqaysay Suudaan baa ka baqaysay Soomaaliya laftigeedu anigu waa ka baqaynay nin haliyeeyo qatar oo ahaa sidii ninkii aan soo wadnay ciyaarihii ugu dambeeyay tartankii markay dhaceen aniga ninkii waa isku soo aadnay waxay noqotay ninkii sidii loo maleynay uu noqon waayay muuqaalkiisana waa in tusinaynaa championkiina waan ka qaadnay East Africa Soomaaliya ayaa noqotay champion of the East Africa tababara Cabdullaahi Cumar Maradona hadda waxa uu degan yahay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxa uu ka shaqeeyaa xarumaha ciyaaraha feerka ee ku yaala magaalada Minneapolis waxa uu isku diyaarinayaa inuu dib u tababaro ciyaaryahanada feerka ee Soomaaliya ku matali doona adduunka YWC ban jimka liyaado Minneapolis ku yaal baan coach ka ahay jimka kale 24 ka jim baa asaga laftigiisa aan ku sameeyaa dhalinyarada Soomaalida wali waa tababara coach baan ahay waa tababara haddana shahaadadeyda New York baa hadda ay taalaan New York baan ka soo qaadanaya insha Allah waxaan rabaa inaan wadankayga u noqdo oo aan dadkaygii maartay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ciidankii cid walba aan tababarkayga aan siiyo ayaan rabaa aan doonaya Soomaaliya waxay horyaal u ahayd qaaradda Afrika tababare Maradona ayaa xilli dawladda Itoobiya ay qorsheynaysa inay qabsato qaybo kamid ah biyaha Soomaaliya ayaa wuxuu ugu baaqay ciyaaryahanada dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada kuna adkeynaya in la ilaaliyo midnimada dhuleed iyo midda ummadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anagu markii aan waagaas aan joognay waxaan la dhihi jiray libaxyada Afrika ayaan dhihi jiray champion of the East African Afrika dhan baan barga iyo bartamaha xataa waa la looltan waana la yaqaanay anaga Soomaaliya libaxa Afrika la dhihi jiray dadnimadayada iyo kartidayada xambaarsaneen maanta waxa waay waana la bedelay waxaana bedelay awlaadeeni waxa laga rabaa ayaga muwaadinimadii iyo Soomaalinimadii nagu jirtay inay adeegsadaan inay maanta iska dhiciyaan cid walba oo waantay dhulkooda ku soo xadgudbaysa inay iska dhiciyaan anaga odayaasha waayelkana waxaan ogolnahay inaan taaka kamida dhulkeena aanan u ogoleen Itoobiya iyo cid kalaba iyadoo dalalka gobolka iyo saaxiibada caalamka ka raadinaysa taageero weyn